habayn wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhawaado wararkeenna qodobadan caawa idin hayana waxaa ka mid a eedaysanihii xaaskiisa gubay ayaa maantay waxaa laga dejiyey magaalada muqdisho isagoona diyaarad laga saaray gaalkacyo si halkaasi maxkamad intii loogu saaro kadibna tilaabo sharciga waafaqsan looga qaado suuqa ugu weyn soomaaliya ayaa maantay qaraxya lala beegsaday yaa ka dambeeyey qaraxyadaasi maxayse dowladdu ka tiri warbixin ayaan idinkaga haya xiisad u dhaxaysa shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada wadanka etoobiya ayaa waxay ka taagan tahay gobolka gado ee soomaaliya haweeney ayaa saygeeda maantay waxay ku gubtay magaalada muqdisho waxaana moodaa in dhacdooyinka noocan ee qoysaska soomaaliyeed ee dabka iyo baasiinka isku bilbilaya ay noqdeen tusbax furtay dhacdadaanna maxaa sababay iyana wadinihaya haddaad nogu cusubtii nugu soo buura muuqaalkana siu meeldheer u gaaro leygsaara warar xaqiiqa ah ayaad mar walba naga heli doontaan haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyaha ee wararkana aan ka dhigo ninkaas eedaysanaha ahaa ee xaaskiisa markaasi dhowaan magaalada muqdisho ku gubay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxaa galabtay laga dejiyey eedaysane sayid cali macalin daa'uud oatroo loo haystaa ihaahde inuu gubay xaaskiisii luul cabdicasiis maxamed kaas oo lagu wado in la horgeeyo maxkamad eedaysanahani oo isagoo baxsadah shalay lagu soo qabtay deegaan ka tirsan gobolka mudug gaar ahaanna degmada hobyo ka tirsan al xili uu halkaasi ku dhumaalaysanayay ayaa maanta waxaa diyaarad laga saaray garoonka diyaaradaha gaalkacyo ee koonfurta ee galmudug dabcan garoonka waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya saraakiisha amniga iyo sidoo kale ehelada lul cabdicasiis oo weli dalbanaya in si deg dega loo dilo ama loo toogtoy eedaysanaha waa garoonka muqdisho markii laga soo dejinayay ninkaasi waxaa la filayaa in ninkaani la horgeeyo cadaaladda maadaama dhibaato weyn uu geystay isla markaana uu gubay xaaskiisii oo xaamilo ahayd ilaahay ha u naxariistae luul cabdicasiis oo jimcihii ku geeriyootay magaalada muqdisho kadib dhaawac daron oo ka soo gaaray dabkaasi la sheegay inuu qabadsiiyey ninkaasi qabay ayaa maantay markaasi lasoo qabtay ninkaasi ee dhacdadaasi geystay lul ayaa -e ka mid ahayd shaqaalaha garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayay ka shaqaynaysay gabadhaasi rabbihaw naxariistee luul maxkamadda ayaa waxa ay lahayd dabcan eh, marxumadaasi eh, geeriyootay ayaa waxa ay lahayd uur lix bilood ah ama waxay ahed xaamilo uurkeedu u lix bilood ahaa markii falkaani loo geysanayay oo ay dhimanaysay sidoo kalena waxay ahayd hooyo keligeed ku howlaneed korinta lix caruur ah oo agoon ah oo markaasi ay u dhashay nin hore oo ay markaasi kala eh, nin hore oo dabcan geeriyooday ninka dabkaani qabadsiiyey marxumadda ayaa waxa ay isguursadeen muddo hadda laga joogo lix bilood iyagoona qoyskoodu ay sheegeen inaysan jirin wax khilaaf oo ay ogaayeen oo ka dhexeeyey lul iyo ninkaani eedaysanaha ama markaasi dembiilahaah ee imminka gacanta lagu soo dhigay si dhabal looma oga ilaa <imitacid> iyo haatan <imitacid> sababta <imitacid> ka dambeysay falkani argagaxa leh ee uu kula kacay xaaskiisa inkastoo <imitacid> ay soo baxayaan warar sheegaya inay salka ku hayso arimo masayr qodobkaas alkaas aan uga nimaanno ninkaasi maalmaha soo socda wuxuu mutanah waan u joogi doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka banaadir ayaa waxa uu markaasi maantay tegey suuqa bakaaraha oo a suuqa ugu weyn ee soomaaliya halkaasoo qaraxyo ismiidaamina ay ka dhaceen maantay suuqaasi markii uu tegay guddoomiyaha waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta waxaana qaraxyadaasi ilaa lixda oo markii hore lagu sheegay hoobiyo oo gudoomiyuhu sheegay inaysan hoobiyaa ahayn ay qaraxyo ahaayeen dad badan oo ilaa tobaniyo ku dhow ayaa ku dhintay halka kudhwaad labaatan dad ku dhowna isbitaalada magaaladaasi la dhigay dhaawacooda sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu ahaa beegsiga ganacsatada soomaaliyeed ee ku sugan suuqaasi weyn ee bakaaraha ee magaalada muqdisho opo ayaa sidoo kale intaasi waxauu ku daray in haatan ay wadaan baaritaano ku aadan arrintaasi edhirka al-shabaab ayaa ganacsatada gudaha ee soomaaliya beegsanayay muddooyinka ugu dambeeyey kadib markii ay dowladda soomaaliya ay manuucday in ganacsatadu ay canshuur siiyaan al-shabaab haatana gobolka gedo waerarka naga soo gaaraya gobolka gedo ee soomaaliya waxay sheegayaan in maanta halkaasi ilaa shalay ay ka taagneed xiisad u dhexaysay shacabka soomaaliyeed iyo ciidamada etobiyaanka ee ku sugan gobolkaasi kadib markii ay bilaabeen dhaqdhaqaqayo hor leh ciidamadaasi ciidamada etoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay bandow ku soo rogeen degmada doolow sidoo kalena ay markaasi isku fidiyeen dhinaca degmada baladxaawe ee gobolka gado sidoo kale ciidamadaasi ayaa dalbanayay in jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada baladxaawe ee lagu laayay dadkii soo jeeday qoumiyadaha dega etoobiya gaar ahaana qoumiyada oromada ciidamaanitobiaana

shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay ka soo horjeedaan ciidamadan etoobiya inay ka soo bixeen hubkoodii si ay markaasi ug ay la soo baxeen hubkoodii waa shacabke si ay markaasi uga hortagaan haddii ay dalbadaan haddii ay markaasi tilaabo qaadaan ayraahde ciidamadaasi etoobiyaanka xaaladda ayaaah mid aad ay dadku deegaanku uga walaacsan yihiin waayahay haddii ugu dambayntii aan tagno muqdisho dhacdo kale oo argagax leh oo aada looga naxeayaa ka dhacday isla markaana ay isku nuoc yihiin tii ama u dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeysay dhacayay ee ku saabsanaa ragga xaaskooda dabka qabad siinaya maalmahan arintaasaa taagnaad haatanna gabar ayaa ninkeedii gubtay oo say dhacdadaas u dhacden ahaan eegno ee dabcan muqdisho degmada la yidhaahda daynii leh ayaa haweenaedaasi oo ka mid ah dadka deegaanka ay dabqabad siisay saygeeda ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in ninka la gubay uu markaasi gaaray dhaawac xalisa islamarkaana la geeyey xisbitaalka la yidhaahda madiina ee magaalada muqdisho weerarku sidoo kale waxay sheegaya in ninkaasu ahaa askari islamarkaana uu falkaasi kula kacday xaaskiisa oo ay isku dhaceen kadib khilaaf soo kala dhexgalay oo aada culus sawiro laga soo qaaday dhibanaha oo muujinaya waxyeelada dabka ee soo gaartay gaar ahaan caloosha iyo qeybaha dambe ee shirkiisa falkaani ayaa argagax ku noqday dadka deegaanka gaar ahaanna ehelada ninkaasi maanta lagu gubay degmada daynile ee gobolka banaadir oo haatan xaaladiisa lala tacaalayo dhadaan ayanoqonsatiaaa oo markaasi lix iyi labaatankii bishii hore ee degmada darkiinle lagu gubay rabbi haw naxariista ee marxuumad lul cabdicasiis maxamed oo seegeeduu dabqabadsiiyey sidoo kalena dhowaan ayay ahayd markii dhacdooyin kale laga sheegay soomaaliya oo ah in ay ragixaa dumarkoodii dileen iyo sidoo kale rag doonayay inay caruurtooda iyo dumarkooda ay nin shalay lagu qabtay afgooya isagoo falkaasi ku howlanaa sidoo kale dhacdo la mid a ayaa lagmarkaasi هاتن شري وحي لجبت بادية واتسدا صار إيش وحينا إذا مدد ولد يضط كسوماريات بقاد وجاي والعسينين العادين كنوع عنا واحد صوابية يصنعون غش ضوضاء مدحونا حسن شيخ محمود يا تن <applause> يا مركو هشيس لحمري سومالي لاني إيطوبيا كان صوها إن هشيس لنا عبضة ay etoobiya ay ka qaadanayso dhul soomaaliyeed ayaa madaxweynaha soomaaliya waxa uu bilaabay inuu madal iyo goob walbo oo uu hadal ku leeyahayba uu intiisa ugu badan ku soo hadal qaado arinta xiisada badda ee labada wadan u dhaxaysa waxaana hadalladiisu ay u badan yihiin hanjabaado iyo sidoo kale digniino wuxuu ku hanjabayaa inaan soomaali dagaal looga adkaan karin wuxuu ku hanjabayaa in etoobiya ay weligeed ka adkaan jireen wxuu ku hanjabayaa Language, First, in aan soomaalida la juqojuqayn laakiin sasabka iyo wanaagga ay wax ku leedahay waxa uu ka hadlayaa inay hubaysan yihiin wuxuu sheegayaa in dadka soomaaliyeed ay yihiin dad aan la haweysan karin dhulkooda badooda iyo xaduudahooda iyo madax banaanidooda wuxuu xasan sheekh maxamuud ethoobia uga digayaa inay isku daydo in ay bad iyo dhul soomaaliyeed qaadato madaxweyne xasan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in etoobiya aysan wada hadal la gelayn oo aysan miis etobiya i soomaaliya soo wada fariisanayn ilaay inta etoobiya ay ka laabanayso heshiiska ay la gashay muuse biixe cabdi hadalka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo etoobiya ay markaane aad moodeyna barida dhulka ku dhufatay islamar ahaantaana sidii hore ay markii hore u hadlayseen hadaladeedu ay kasoo dabceen taas oo sabab u a waaana taas sabab u ah arrinta diblomaasiyadeed ama dabcan shaxda diblomaasiyadeed ay dowladda soomaaliya dheeshay intaasaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii ama wararkeena caawa oo ad ku maadsan tihiin daawashadiina kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayno isma dhaafna ee nabadgelyo